dhawadeen barnaamijkeena waxa aan idinkugu soo gudbinaynaa Akshay Kumar oo sheegay in marnaba uusan si dhab ah u qaadanin aragtida ah in uu xidig yahay superstarada Bollywoodka mar walba waxa ay leeyihiin aanay si u gaar ah kuwaasi oo ay taageerayaashooda u la bixeen tusaale wanaagsan waxaa kugu filan Shahanshah Amitabh Bachchan ama King Khan Shahrukh Khan sidoo kale Akshay Kumar wuxuu leeyahay inaanay su gaar ah waana Qilad Kumar inkastoo uu ka mid yahay xidigaha waqtigan hogaamiya Bollywoodka Akshay Kumar wuxuu daaha ka qaaday in uusan marnaba si dhab ah isku siinin ereyga xidignimo ama superstar markii wax laga weydiiyey arintan Akshay Kumar wuxuu ku jawaabay waxaan dabeecad u leeyahay inaan dhageysto sheekooyinka dadka inta badan wax ayaan ka bartaa hadalkooda waan jeclahay in la iga sheekeeyo qisooyinkii Rajendra Kumar Sunil Dutt ama Rajesh Khanna sidoo kale maalgeliyayaasha aflaanta ee halyeeyada ah khibrad ayaana ka kororsadaa marka aan dadkaasi la sheekeysto ama qisooyinkooda la iga sheekeeyo ha yeeshee marnaba ma qaato aragti sida ah in aan xidig ahay maxaa yeelay waxaan aaminsanahay in ay xidignimadu tahay wax maanta kula jooga balse darajo ahaan aad biri weynayso asa ahaatee Akshay Kumar wuxuu daaha ka qaaday in uusan marnaba la yaabi doonin in ay taageerayaashiisu ugu yeeran qiladi wuxuuna yiri 15 sano ee ugu dambeeyay waxay igu yeeran qiladi sidaas darteed xitaa haddii aan sameeyo 10 film oo kale magacaani igama hari doono dawadayaal intaas ayaynu barnaamijkeena ku soo gabagabeynaynaa.